maamulka gobolka gabiil ee maanta uu warramayay warbaahinta kala duwan ee maxalliga ayaa maanta taasi u diray isla markaasina ka hadlay xaaladda guud ee gobolka gabiil oo marayo isla markaasina taasi u diray ergii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday deegaanka saymaal ee ka tirsan gobolka gabiil ugu horeen barasaanka gobolka gabiil cali abu aadan maycaad oo u warramayay tv ee qaranka ayaa sheegay inay ka tacsadeynayaan saddexdaasi qof ee maalinta ishaada ku dageeriyooday deegaanka saymaal barasaabku arrimahaasi ka hadlayaya waxaan dibi yaray wax kala maahe ina waxoogaa lagu kalmuud ka yidhaahdo shaqaaqada min hore ka dhacday saymaal waxaan aad iyo aad uga xumahay anigoo magaca gobolka ku hadlaya dilada fulshaxuun iyo dhagarta halkaa ka dhacday ee gacan ku dhigayaasha ay geysteen waxaan aad u tacsiiliynayaa dadkii saddexdaa qof ay ka baxeen qoyska ay ka baxeen in ilaahay sabrigii iimaan ka siiyo iyagana ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo dhammaan ummadda ay ka baxeen oo sabriyay imaan ka siiyo magaca gabiley anoo ku hadlaya shacbigii gabiley waxay caddaynayaan inay ka xun yihiin sidoo kale waxaa isla maanta magaalada gabiil ee xarunta gobolka gabiil la soo gaarsiiyey hal qof oo ku geeriyooday deegaanka saymaal oo isla maantaba la keenay magaalada gabiil taasi oo ah wiil dhalinyaro ah oo da'diisu leedahay 20 jir sida ay tv ee qaranka u xaqiijisay maayorka magaalada gabiil khadra xaaji geyn ismaaciil iyo weliba xoqayaha dowladda hoose cabdiraxmaan nuura boqor oo warbaahinta kaladuwan u warramayay goor dhaweyd maayorka magaalada gabiil waxaa kaloo tacsuud dirtay iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi waxaan intaasi maayorka magaalada gabiil ee khadra xaaji geer ismaaciil ku tirtay isla markaasina baaqyo kala duwan u tirtay shacbiga gobollada gobol iyadoo ilaahay ka farday in nabad lagu soo tabaalo isla markaasina dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaankaasi ee xoolo dhaqatadiina ay walaaltinimo muujiyaan nabantooda ehedadii qaraabadii ay ka guuriyeen dadkaasi ilaahay naxariis waa sacaadiga siiyo samirka aada samirteenna ilaahay naxariis waa sacaadiga siiyo waxaa kaloo iyadana maanta iminka la keenay badhow inaan kaloo isagana halkaa lagu soo dilay eriyadaas oo isagana meydkiisii weli aan la asin marka waxaan leenahay dadka walaalaha ah arrintayaanay sii soconin dembiga iyo qaladkaas hore baaritaankiisi xukuumaduna talabaad agbay ka qaatay oo ila xal ay wasiiro joogeen oo kenta ay joogeen wax ka dhaceen marka waxaan leenahay maanta ciidamadii booliisku dhan ay joogeen marka bal arrintaasi sa inay noogu sii socon hawshaas halkeeg umra loo daayo wayaa dowladda hoose cabdiraxmaan nuura isla sidoo kale soo warramay tv ee qaranka ilaahay oo ka baryaanay shaqaaqadaasi ilaahay nabad ku dhameeyo islamarkaasina ilaahay uga baryay inuu deegaankaasi nabad ku dabaalo oo dadkaasi walaaltimana muujiyaan guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka gabiil oo isla markaasina xaaladda deegaanka ceel burtaareeya guud ahaanba waxaa la wareegay ciidamada booliska jamhuuriyadda somaliland oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska jenaraal maxamed shaqadi dubad iyo weliba ciidamada qaranka oo dhammaantooda la wareegay deegaanka ceel bataara nabadgeyd guud ee xaaladda deegaankaasi nimcaan dheeg ibraahim gabiley